daawadayaasha qiimaha haqaaya leh meel walba roogtan siin salaami anigu waayo mukhtaar america meel walba oo caalamka sugantaan kusoo dhawaada t v ga somali bantu studia dhehe marka kiyaala dalka maraykanka maanta may rabe hal iyo lama brogram markaasay oo bulshada baryahan edi ed aan ka dhex aragoo inaan markaa aan ka faa'iidaysado oo waana la wadaago may way brogramkaasayto oo marka dhallinyarta soomaali bantuud oo aada ankacsanyaan runtii oo qurbah oo yani dhanka midiyaha baryahanayto edi ed aan ka kacsanyaan oo waxyaabaha suubiyooyaan sida midiyayaasha iyo filmaanta gagaaban iyo sheekooyinka gagaaban waxyaabaha suubiyaan runtii waa mid edi ed horta maawe lanka faraxo way taasi waa mid oo inta badan runtii bulshadu macnaha lanka baahinway in yacni ku muuqnaadan waaba horumar waaba tii anaga mar walba weydii jirnay way marka xoogoor maylan baahinya markii wal suubsadaasa maylan baahinya waxyaabihii aad suubiyooyto wal official ah in ahaado waana ka baaraan degto dhan walba waha ahaado sidii xoogo yar marka walaagii maywey bulshadiina markaasi inka qanacan waayo walaagii aad suubiyooyto dad kale oo horta wal suubi jiray hataa arage wacna meel baa ku xumaada kuraade meelna ku faylaxaada kuraade marka may ra'yi ahaan ana marka wadade inaad ayaga dadka markaa weydiiyaan shayga ayaga sameyn raban nadaam ala nadaamkii ka faylanyaan oo lansuubi kor iyo qaab ala qaabkii dhankii kaamerada dhankii directorka iyo dhankii producerka waxyaabahan dhahayto cayaar maa marka filim markii aad suubiyaasa maywey intaad meel iska seeto le aad kaamerada isku duduubto oo maana walaagi la iska hadalo maa marka ninkii wal duugoy fadlan macnaha marmarka qaar haddii ku hoos bahoyto maylan baanya in arrimahaasayto ogaado kow ama qofku wal duugay si fayli macnaha walaagi in dhikooy kasta ama actarka ahaado ama atariishada ahaato si fayli walaagi in julooyta laakiin mayla kiyaaba quraade qofka kaamiristaa in arrimahaasi in la socda in amaba producer ama directorkaba ninka macnaha oo filinka director gareeyoy oo shisheeyoy qaababkii oo filinka la jilow macnaha screen cutka iyo mar walbo lasha waxaan dhan maylan baahanya qofka in la ogaado maayn haddii hal mar for example hal kaamera le meel aan iska dhigo weli fadole iska sheego ilaa macnaha waqtiga dhammaado fasme eh marka maylan baahanya walaagi aad suubsadaasa in macnaha yani shat cap macnaha haku goosnaado mar walbo qeyb qeyb ha ahaado walaagin in la dhegta gareeyo qaab noocaas iyo hanuunka faylahay waa sidii markaasi oo inta badan oo muhiiman ata walaagan officialka nagado mar kalena si asuusiye marka may beele ate in adiga dadkii oo wal suubiyooy waxyaabahan ookinka horeey ina wal ku weydiito ama in adiga ku ogaato youtubeyada iyo qaababkii filmaanta lan suubiyooy inaa macnaha wal ku ogaato marka sidii xoogoor walaaga official nagada lahay waayo dad dhan ayaa qumiid dhanga macnaha maqaashe filinkii ka dhikoyte walaagii aad dhikoytan haddii marka xoogoor meel ku xumaado maybay qumiidan walaa markaasay dhime marka horta intaasa rabaay brogram noocaas inaan aniga siin la wadaago barnaamijkan anigu suubiyo mayna ka faa'iidaysado rabe dadweynaha sharafta leh oo qiimaha qaayaha leh meel walbo ku sugantan oraal ahaada waayo dhowr badana filmen inka barnayten anigoo ahaa spatore mukhtaar america inka saasan runtii dhawaan macnaha muuqona muuqaalada oo dhanka filmaanta hegshe anagoo markaa ku cudurdaarada oo mashquul si gaar ahay iyo dhallinyarta inta badan filmaanta ila dhikaayana qaarshoona markaa shalmaqanyaan marka insha allah marka may rajeeya in filmaan cusub marka sanadkan 2020 markaa ninka filintan haddii ilaahay raali ka nagado codsasho fara badanna si ideereen oo codso oo dadweynaha ah qiimaha iyo qaayaa layan aada aan ka mahadceliye sidii markaa in taageerooyan amaba nin taageerooyan ama dhallinyartayna markaasi in taageerooyan sida gabdhahayna runtii aad baan ka kamaad eliye runtii waa mid muhiim ata oo markaa lambaahinya waxyaabaha marka ninka barnayten runtii in xoogo yar marka may dareemase in anaga xoogo yar ka yara gaabani taasoo marka sheentii sidii anaga horarkaba siinka sheegay markii kowtiiba dhibaatada iska badanyaan mashquulka iska badanya si walbilan mashquulsanya marka laakiin weli howlahayna sidii horey anaga ninka barnayten baa an hoojiyaan insha allah marka haddii aad macnaha muuqaalkan hadeertan daawadoyta haddii adigi macnaha ka heli iyo haddii markaasayto oo macnaa rajeeyoyta filmaanta anaga sasaarno doonna kameentada ninka sheeg filim nocmaa jecla in anaga sadhigno dhanka familka dhanka ilaahay kinhoonye filmaanta oo actionka filmaanta oo marka romantic qaab ala qaabkii nagadan
sidii oo macnaha adiga niida ah filmaanta markaas aad xiiseeyto kameentada adiga markaas heeg hoos ninka waraasiya ku ogaadana sidii afka ambadada ayaa marka filim noocaasi aasan saara doonyo insha allah hadaba waa programka waa mukhtaar america sb tv dalka maraykanka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu